marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, habeen wanaagsan meel kastoo aad caawa xisadan aad ka daawanaysaan. Dr. Hanad, leaderska iyo macalimiinta banaalka, saan aad baan ku mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Sahal, kuwa kolejada Sahal Software, dhinaca online-ka dhammaantiin soo dhawaada iyo xarumahaba. Codkii hadduu si fiican idin soo gaadhayo lambar 22 isoo taabta insha allah. Haddaad si fiican ii maqlaysaan 22 waa hagaag. Xiisadeedna caawa ayaynu gudagelina haddii lahaydmo, oo aynu ugu talagalnay barnaamijka loo yaqaano Java Script, inaynu bal haddaa xog fiican aynu ku kala qaadano. Java Script wuxuu ka mid yahay ama cidda ka faa'iideysan kartaa oo ardayda computer science-ka barata, ama ha noqdeen ardayda jaamacadda Sahal dhigta, ama ha noqdeen ardayda kolejada Sahal Software dhigta, labadaba waa ka faa'iideysan karayaan, iyo cid kastoo u baahan barnaamijkaas Java Script. Si gaara Java Script waxay ka tirsan tahay luuqadaha laisku yiraahdo front endiga ayay ka mid tahay, ama front end programming language ayay ka mid tahay Java Script. Harabeyna inaan hordhac fiican caawaan ka bixino haddii lahaydmo casharkiina caawana oo hordhac u noqdo muuqaalo aan dhowaan soo duubi doono oo ku saabsan luuqadda Java Script. Ardayda markaa soo dhawaada mar kale, buugii qalinkiina diyaar ma latihin? Waxaan rajaynayaa inaad xiisaynaysaan xiisadan insha allah. Waaya ardayga cusub insha allah wuu nala joogi karayaa, wuu iska daawan karayaa. Ardayda sida gaarka u anfacayso waa ardayda xilligan ku jirta qaybta front endiga barata ama qaybta web designka barata, ee soo bartay HTML iyo CSS, ayuu si gaara luuqaddan ugu taxalluqdaa. Waa number 3 marka luuqadaha laga hadlayo. Dhinaca kale, ardayda cusub waxaan rabaa inaan u sheego inay casharadan oo dhan ay ka baran karayaan websiteka sahalsoftware.com haddii ay iska diiwaangeleen member ay ka noqdaan, bilow ilaa dhammaad cilmiga IT-ga intii ilaahayna baray, inay halka ka qaadan doonaan insha allah. Waaye maxay tahay haddaba luuqaddan la yidhaahdo Java Script? Java Script is the world's most popular programming language. Horta waxay ka mid tahay, ama waxaa la oran karaa waa luuqadda ugu caansan luuqadaha la yidhaahdo programming language. Programming language marka IT-ga laga hadlayo waa luuqadaha coding-ka lagu qoro, qofku inuu code intuu qoro, fariin inuu qoro, inuu kombyuutarka kula hadlo, isagoo markaa wixii uu rabo ka samaysan karayo kombyuutarka. Waa luuqadaha kombyuutarka iyo qofka binaadamka isku fahmaan. Luuqadda ugu caansan baa la oran karaya, ama waxay ka mid tahay luuqadaha nambarka koowaad ama 2 ama 3 ay soo gashaa luuqaddani. Luuqadda waxaa leedahay si kale hadaan u sheegno programming language of the web, waa luuqaddii websiteka. Website waa laga reebaan filaya website. Wax alaala wixii website leeyahdo luuqaddiidii waa la oran karaya barnaamijkan. Dhinaca kale, haddeerta weliba xilligan dambe luuqaddani website keliya kuma ekne, dhanka xitaa applicationada way aadeen luuqaddani caadiga ah. Dhinaca back endiga xitaa waa lagu tiriyaa luuqaddan, oo front endi keliya hadda xitaa waxay u gudubtay luuqaddani dhanka back endiga gudubtay. Luuqaddan waxaa leedahay qofka barta oo siday tahay meel u saara dhammaan luuqadaha codingka programming language-ku aad bay ugu fududaadaan. Wax caqabada kale waaye, meelo fara badan ayay iska shabahayaan luuqaddan iyo dhammaan luuqadaha kale oo dhan. Waaye luuqaddan waxaa leedahay barashadeedu way fududahay. Java Script is easy to learn. Barashadeedu way fududahay, laakiin waxay isweydiin leh yay u fududahay. Laga yaabaa haddii hadda aad sidaad baasha aad baratid, in aad caqabado badan kala kulantid, inaad dhaqaaqi kar weydid, xitaa haddaad YouTube ka raaysid baadbaadhid, in aad kugu adkaataa laga yaabaa luuqaddan. Luuqaddan waxay fududahay kow, qofkii soo bartay luuqadda HTML-ka number 1, number 2 qofkii soo bartay luuqadda CSS-ka. Labada luuqad qofkii soo bartay luuqaddan way u fududahay. Weliba maxaa laga rabaa? Juhdi lamid a juhdiga xilliga HTML-ka CSS-ku geliya, mid lamid inuu geliyo oo waqti badan u geliya ayuu baahan yahay. Haddii time badan u geliyo, time ku filan luuqaddan u geliyo, waxaa xaqiiqaa luuqaddani way fududahay. Waaye ardayda HTML-ka haddii ku jiraan xisada caawa, HTML-ku miyuu fududaa mise wuu adkaa? Bal 99 isoo qor hadduu fududaa, hadduu adkaana waxaad isoo qortaa 22. Okay, qowdhan wuxuu isoo qoray 99, admin 99, maxamed nasri 99, xabiib very easy buu ahaa. Waaye laakiin Java Script ka warrama hadood eegteen Java-da maxaad kala kulanteen haddaad Java raadiseen Java Script? Waaye chatka igu soo qor waxaad kala kulantay haddaad isku dayday Java Script inaad barato. Waaye ma kala haraan HTML iyo CSS? Gaarigii ayaa baktiyey bas gaarigu waa isbahangari oo daaqaweyn. Waaye luuqaddu markay kugu cusub tahay ama aadan helin concept fiican cid kaasiisa manhaj dhammaystiran kusiisa, waxaa laga yaabaa inaad ku wareertid
HTML كي وددك حد الدمعين بالله بعد ما دحنو بك قاعدة HTML لكن الحمد لله وحيدي سهل سهل سوفت وير سيد بيها HTML دي كودي ار سي iyo css kaba hadaan ka sheekeyo xilligi aan baranayay luqadaha habeena dhanba ay qaadanaysaa waxaan kala kulmay markaan baranayay iyo sheekadeeda waaye chaafan insha Allah caawa ayaan idin bilaabi doonaa hadii la hadmo waxaan isku day doonaa xilliga soo socda in aan yana sida biyaha aan idin ku diyaariyo insha Allah waaye waaye intaas la garan waxa isku day doonaa hadii Ilaahay qadaro chaafada markaa inaynu barano qaab basic inoo ka bilaabna ila advanced wixii Ilaahay ina ina baray insha Allah awood inoo siiyo inaan inta insha Allah suur galno ayaan isku day doonaa hadii Ilaahay qadaro dhamaan casharadaasna waxaan idin soo dhigi doonaa website-ka sahalsoftware.com insha Allah arday kasta ha iska sii diiwaan geliyo ha ku diyaar garoob insha Allah waaye hadaan sii socdo JavaScript waxa leedaa JavaScript is the one of the three languages all the web developers must learn ana qofku haduuba yahay web developer yani qof website-ada sameeyay haduu yahay web developer yahay websaydadu noocay doonaa noqdaan websaydadu noocay doonaa noqdaan yacni ganacsi kasta oo maanta adduunka ka jiraay wuxuu u baahan yahay website ganacsiyada la ogtiino intaas oo nooc inay kaliyeen ama billions nooc loo qaybiyo ganacsiyada iyo wax kasta oo organization kala duwan saa darteed qof kasta qof developer ka ay waa inuu waxaas oo dhan sameyn karaa tusaale kale hadaan soo qaato fahan kareysid qofka guriyaha dhisa ama engineer guriyaha dhisa yaa naqshadaha guriyuhu waa kala duwan yihiin sooma aad buu kala duwan yihiin haddana qofka naqshadaha una qofka guriyaha dhisa injineerka soo bartay guriyaha soo dhisto de guri kasta uu dhisi karaa sooma haduu aqoontada leeyahay saa darteed waxa leedaa web developer luqada horta programming language ka aad buu badiyeen laakiin saddex luqadood qofka web developer ka waa must must maxaa laga wada yani haduu leeyahay web developer baan noqonayaa ama engineer software developer baan noqonayaa haduu u socdo saddex luqadood waa inuu meel iska saaro haduu meel saaro waxa kale oo fudaanaya oo saddex luqad maxay yihiin waa html ki css ka iyo javascript maxaa saddexdan la isu xijiyaa oo loo yiraahdo qofku waa inuu saddexdan bartaa tusaale aad fahmi karaysaan aan soo qaato marka guriga la dhisayo ka soo qaad guriga css ka laga bilaabaa meter kood baa la dhisaa meter kood baa la dhisaa meter ka saddexad baa la dhisaa guriga waa la shubaa haduu dabaq yahayna dabaq ahaan baa loo shubaa haddii uu yahay gambis caadina jingada la saaraa iyo alwaax iyo qoriga baa la saaraa inta hadaas la garanayo territory soo qaado intaas waxaa la isku yiraahdaa marka waa kala foof sooma guriga inta hadii lagu sameeyo jawaabta ma la degi karaa guriga mise lama degi karo jawaabtiisi guriga ma la degi karaa mise lama degi karo xitaa ama caag dhignaa yacni kaliya intaa kale la daaqadii iyo albaabadii waxaaba la geliy laakiin just qofkii de yani duruuf hayso uu geli karaya dhaxanta uu kaga gaban karaya laakiin guri mustaqbal ahaan loo degi karayo gurigaasi ma yacni waa guri fool xun sooma ani fool xun sooma waaye marka hadaba jingadii la midabay midab la mariyo ee gurigii la cadeeyo ee lacag dhigo la qurxiyo ee la design gareeyo xilligaasna ka war guriga guri soo jiidanaya sooma oo qurux badan okay xilliga hore wuxuu la mid yahay gurigaasi markii hore aan sharaxay wuxuu la mid yahay HTML kala mid yahay waa kala foofki qaab dhismeedkii baa samaysan oo salaxan waaye marka la qurxiyo gurigiina waa maxay waxaa lagu qurxiyaa maxay luqadda leedo css ka ayaa lagu qurxiyaa gurigii waa la dhisay aad baana loo qurxiyay waaye web designka intaa web development intaas meesha ka koobnayn maxaa javascript laga baahanaya gurigii maxaa ka dhimanaya ishii karaya gurigii hadii la dhisay oo la dhameystiray oo la qurxiyay maxaa ka dhiman gurigii gurigii wuxuu u baahan yahay yaa isku daya xilliyadii hore markii uu IT soo bilaabay sidaas ahaan HTML jaafada mar dhexay ku soo biirtay laakiin jaafada maxaa loo baahday waxaa looga baahanayaa gurigii haddii saa loo qurxiyay guriga si looga dhigo guri yacni facilities ama agabkiisu dhameystiran yahay guriga wuxuu u baahan yahay kasoo qaad in layr lagu xidho sooma koronto gurigu u baahan sooma layr lagu xidho oo loo sameeyo switch in la daari karo on iyo in la damin karo soo gurigu ma baahna koronto guriga qaar wuxuu u baahan yahay maxay yani qasaaladii dharka dhaqaysa automatic ahayd baa u baahan yahay guriga talaagad buu u baahanayaa for example guriga wuxuu sii baahanayaa shaawarka lagu qubaysto kale dhammaan waxaas guriga wuxuu baahanayaa kasoo marka lasoo garaaco albaabka inaad ku xidhatid gambaleel yar taabito bal dheer saadi loo taabto guriga gudaha laga maqlo gambaleelka dabada albaabka la furo weliba markii qaarkood guriga qolka u dambeeya jooga haddii albaabka gambaleelka la taabto qofkiina la hadli karto waa kuma waa hebel adoo halkaa jooga inaad badha taaban kartid qofka albaabka soo geli karayo warinta hadda ilaahay saarnaa inaanay soo qor yacni haddaba faakahaysiga noocaas baa waxaa looga baahanayaa javascript shaqada javascript way qabanaysa waa intaas daba shaqada javascript ay qabanayso
وانتهز تسألك هل أفهم كريس أنا سوقاته كسوقات حن سوق هذا يا كالكوليتر قف كستايل كالكوليتر ويا غنا موبايل كسيبوا شراء سما كالكوليتر هلية ظهره كالكوليتر كا وفوها و هاد لفتي دوا لهلا سوق هاردوير وقلب ولا سوقاته يعني ميسك على سيرفيس حساب سوا لهلا لكن أنت بدل حلو كافتومي أبليكيشن بالغد جاي كمبيوتر دي موبايل دي ميل بوكو شراء هذا كان ظهور يلا وكالكوليتر وي هاد يرتو ميد بكن غريغا قروخ بدل هذا كالكوليتر لو سميهي اي سا او موقنيا هذا ايغو شميد بغار يا لو سميهي سا اركيسان ميد بدا نوعاس يا ديزاين كان نوعاسا صدخاس كيبو نوقنيا ام اتش تي ام ال كيام سي اس كيام سو جافا سكريبت كيبو نوقنيا صدخاس هيا قعدت فضيسو ما شاء الله محمد علي سير عبد الله محمد علي ايا ايغو هرسخاي محمد صعب كوتو ما شاء الله ده محمد ما شاء الله وما سنتاي يعني هو سي اس اس كيوي ميد بدن قروح بدن له يا ديزاين كان يا فرتن ان ان 1 2 3 مدوغ اه تن يا فرتن خفيف اه دما وحن موقن يا وام حي وا سي اس اس كيوي وا سي اس اس سي اس كيوي لكن كلافوف كان قاب دسميت كان مخو نقنيا قاب دسميت كان كو موقن يا مخو نقنيا ام اتش تي ام ال كيبا ما سي اس اس وام سو جافا سكريبت يس ثانك يو امانتين وا اتش تي ام ال كي سوما اوكي اوكي وا اتش تي ام ال كي way hadaan hadar inta labada kali aan haysan laha waxaan haystaa html iyo css baan haystaa okay ila soo okay kawran hadii hadaan la taabto number 2 lagu dhuftey number 2 waxa soo baxaya waa maxay waa 4 equal baan taabtay wuxuu kor ugu soo saaray maxay 4 way badhamada aan taabaryo korka ka dambeeya من HTML بقى مسوى CSS مسوى JavaScript شغل غبني محمد علي صعب كوتو ما شاء الله يقودن قوليسن بدل ما سوى حق غبني يوم حي و JavaScript هدي مركب بدل ما دان ايسن كور اوسن كوتشرين او كلي HTML CSS لغو ديزين غري بدل ما دان والا ساري او كور HTML كور CSS لغو قرحي لغو ديزين لغو ساري هدان بدل كيف اوسن شغين كور محوك تريا يعني فهم كالكوليترات كنتي لكن بدل مركب لغو نفت اوسن كليك بس ما يسمين كليك بوسن يلين هون قنايا nothing soo waxa matar soo ma ha hadar markaa tusaalahan marka hadar example yaro kala aan ku tusiyo tusaale kala aan ku siiyo for example computer key hadan aado application yaro calculator ayaa hadar inta xisada gelin daqad ka hor tijaabinaya saddex file kaliya isticmaala file kaas muxuu yahay ay shaqeeyo file kaas muxuu yahay waa html key file kan ku xiga muxuu yahay waa script waa javascript soo ma jeedid file kan ku xiga muxuu yahay واي ستايل واي سي اس اس كسو جديد اوكي حد يرتو انت حسيت قليل ما تشابيني سان اكزامبل كا اسو قاطس او فانتان ان وحان دمهستري سي اس اس كي يو وحان دمهستري اي اتش تي ام ال كي هذا سي اس كي اتش تي ام ال بانكو سمي وكاس او جيدا سو ودمهستري لكن بدمدني هدان ريحو تو كتابت ما شقين هلك ما يمانيو لكن هذا ما حان شقينيا سي اس اس يو اتش تي ام ال يا شقينيا هدان بدمدن كشقيسو تو marka lagu daro 2 ama fayf lagu daray server uu soo qoro oo kor ay u soo qormaana maxaa shaqeynaya java script ayaa shaqada qabanaya urinta hadda ila fahantay 77c waxaan u socono hadda ila fahantay 77c code hadda aan sameeyay waan ku tusi karaya ama aan diyaarinayo gacantaan ku hayo ma dhameyn waan ku tusi karaya visual studio soo bixinaya soo kicinaya visual studio core waxaan isticmaalayo waa kii aad hore soo barateen ka soo qaadan hada file file ka hadda aan soo furayaa iraado open folder I have a calculator waakan just waxa shaqeynaya ku tusaa clear waakan soo jeeda hadda waxa file key index html key waakan soo jeeda waakas waakan hadda ayaan qoray gacantaan ku hay ma dhameystirin soo jeeda waakas saad u fahantaa hadda halka maxaa ku qoran halka maxaa ku qoran ishaan saad u fahantaa waxa duuta inuu isleysan yahay waxa ku qoran isoo qor maxaa ku qoran كان معاكو قرن دل دل تاسر اف سومالي كده دير وحن كو قبدل يا تر كليا تر تر اف سومالي كده سادو ارتينا وحن كوريا لو انو يهي فايل كهاد انتو تاقنا داو سيمبل وان كتو سيا داو هاير بان كتو سيا سيمبل واكن وا اندكس كان وكهوريا لا واكا لكا اي سي كو قرن تاواتن دل واكن
halkaadan tir tir ku qoro ama tir keliya aan ku qoro tir aan ilaa control s kana refresh ku siiyo hadday isbedeshayna inaan isoo qoro guulaysta waaye marka ma caddahay sida biyaha ma u caddahay html iyo css iyo javascript waxay kala yihiin kuu kala cadda mid walba waxaad ka rabtid yacni quruxdan aad arkaysid kalaradan aan isticmaalay kalarada waxaan isticmaalay waxaan waa csskii badhamadani waxaan aan ku qorqoray waa meesha htmlkii simbl haddii kan badhamadan koodka geliyana simbl marka waxa waye waxa automatic u shaqaynaya javascript already marka isagana maxaan samaynayaa isna wuxuu leeyahay kasoo qaad aan ku tuso wuxuu leeyahay saddex fayl baan isticmaalaya hadday faylka waa index html kana waa cs faylki waa csk aad taqaaneed aad soo barateen wakaas kana waa maxay waa script dot js waa kaada korka javascript aan ku qoriyey maan dhammaystirin wakaas anyhow markaa intaas ardayga waxaan kaga baxayaa conceptiga guud inay kuu kala caad yihiin waxa uu yahay html css iyo javascript mid walba halkaana socdo waa inaad garan karaysaa halkee loo socdo waya inta aan kaga tago qaybtan aan imaado javascriptgu wuxuu soo martay fershino kala duwan wuxuu soo bilaabatay 1997-kii ilaa 1999-kii fershinkaasaa socon jiray es one la oran jiray ama es two es three 2009-kiina es five buu la baxay 15-kii fershinkana soo baxay hadeertana 16-17 wax badan baa lagu soo darayo waa meeshaan ku leeyahay luqadan waxay isu guuraysa ay laftigeed inay back endigii in ay gasho waa hadda front endigii weeyaan right now su-aal kale aan ku weydiiyo ardaygu haddii hadda raba inuu ku shaqo tago html iyo css iyo javascript waxa uu ku shaqo togaya magaceeda isoo qor maxaan aqaanaa buu leeyay si uu shaqo u raadsado chaadkaygu soo qor wuxuu oran karaa website web developer baan ahay wuxuu oran karaa web design baan ahay wuxuu oran karaa front end baan ahay inta wuu isticmaali karaya qofku hadduu yidhaahdo sidoo kale waxaan aqaanaa luqadda loo yaqaanaa javascript maxaa laga soo qaadaya xadfan isha hadduu qofkaas jaafa yaqaana muxuu kaloo yaqaana marka maskaxda qofka soo dhacaysa qofka i tga waxaan garanaya inuu qofkan yahay qof garanaya maasha allah css iyo html soo ma jeedid waayo jaafada qofku javascript ma baran karo hadduusan labada hore uusan garanayn waa intaasi waa inay isugu xidhata waad ku shaqatay kartaa waad ku xamaalatay kartaa waaye su-aalo marka la isweydiiyey ayaa jira maskaxda kusoo dhacaya how do I get javascript javascript si un heliya oo macnaheed looga jeedo macnihi ma waxay iga baahan tahay software cusub inaan kombyuterka ku shubto si aan javascript luuqada u barto ama wax ugu sameeyo jawaabtu waa maya waxaa kaaga filan text editoradii aad soo baratay mid ama laba iisoo qor text editoriska ku layidhaahdo koodka lagu qoro ee aad soo baratay ama ad isticmaali kartid mid ama laba iisoo qor maasha allah maxamed nasri oo boosajo guulayso visual studio kamid a atom baa kamid a maxamed cali guulis note bark baa kamid a yes kuwaasoo dhan waxa leedaa text editor qofku ku jeclaysto busta hadu ligto yes marka uma baahnid software cusuba kusoo shubinaysid kaasaa kaaga filan xiliyada tijaabadaana console wax layaa jar la isticmaalo wakaas sigaratad adu visual studio ha beerka garaa markaa software cusub uma baahnid waray can download javascript xagay kasoo logarasanaya waa tana waa kaaga jawaab waxaa kugu filan visual studio ama atom ama note bard isticmaal koodka un keliya baro waaye su-aasha kale qofku isweydiin masaxa isku dhaasa waxa weeye how much do full stack javascript developers make javascript haddaan barto oo weliba full stack yani qof si fiican professional ku haddaan noqdo maxaan ka heli karayaa bishii oo kale ama maxaan ku shaqayn karaa mushaahar ahaan qofka qof maskax isku soo dhacaysa sidoo kale ogow qofku luuqadaan hadduu barto saan marar badan kuu sheegay hadduu doono wuxuu iska ilaawi karaa inuu ku fakero inuu cid u shaqeeyo oo muxuu ku fakeri karayaa inuu isagu wax soo saaro oo barnaamij uu leeyahay sameeyo tusaalaha dadka codinka barta waxaa kamid a ninka iskale facebook oo kale kamid a waxaa kamid a bill gate oo microsoft asaasaa kamid a soo ma jeedid marka qofku wuu ka fasami karayaa haddii kalena haddaad tiraahdid toos baan u boodayaa waxaa ka fiican qofku inuu waxaan ku shaqeeyo marka hore ama cid uu shaqa kambena uu shaqeeyo marka damban markaa wax kale yada taas wadadaasaa fiican inuu qof maro inuu boodo oo wuxuu leeyay sameeyo waxaa ka fiican inuu step c maro okay haddaan ihaa shaqaalanima ama kambeni baan u shaqa tegayaa maxaan ku heli karayaa uu yidhaahdo for example eeg waxbaan ku tusayaa
simbal waxaan aadanaa u fiirso intan kaliyan koob garaysanayaa anoon ku dhibin oo ah waqti aan is ilaalinaya intan kaliyan san koob garaysanayaa waxaan leeyahay halkan aan iska imaanayaa browserka caadiga ku qoraya waxaan leeyahay dunidu luqadan wax ma lagu heli hadaan barto adduunka qiimaha luqadani maxaa lagu qiimeeyaa luqadan maxaan ku heli karayaa luqadan kaliya hadaan qoro luqad kastoo koordinaan saasaa loogu qoraa qish baad helaysaa qish ayaad helaysaa for example hadda salarigeeda javascript $3,000 ayaa bermaanta ku dul qoran sanadkii 47,000 ayaa siyaarli ah oo lacagta bank ingiriiska ah waaye waa sanadkii waa arkay bishiina waa arkay halkan xog kale ma ka helayaa halkan su-aasha kale how much do javascript makes muxuu javascript qofku ku sameeyaa haddaan klik siiyo maxaa ay soo baxayaan eegno maxaa lagu heli karayaa almost $86,000 sanadkii average celcelis ahaan js waa javascript developer n waxaa lagu samayn karo maxaa dhehe $117,000 qiyaastii okay $117,000 bal hadda $12 u qaybi bishii qofku muxuu ku xisaabtan karayaa luqada hadduu barto calculatorka ku qaybi $117,000 u qaybi haya chaadkiisii calculator xisaabta soo tuur waa yahay hilowle maasha allah guuleyso almost $97,000 axmed absiye maasha allah guuleyso $97,000 bishii ma garanaysaa wax loo shaqeeyo intaa lagu qaadan karayo haddeerto raydna xilligan way adag tahay sooma okay hadduu isagu yiraho qof waxaan leeyahay kambani aan leeyahay ku samaysanayaa ka war kambani aan leeyahay ama waxaan leeyahay maskaxdi ku jiraan samaynayaa muxuu ku xisaabtami karaa ka weyn intaan kaga tago okay dhinaca kale aan dhigo qofku ma aha sidiisaba sidoo kale haddaa hadda tiraahdid xisada markaa daawan istiraahid adoo markii hore hamigaagu usan it ba ahayn aad tiraahid wallaahi lacagtaasaa ku jirto waxaanaan baranaya ma baranaysaa kugula talin maayo waayo lacagta inaad egtid ba shayga waxaa loo bartaa hobby adugu ma ku raaxaysanaysaa markaad baranaysid ma jeceshahay baa loo bartaa haddiise lacag ku riyaad ay kaa tahay waad banjaraysaa waqtiaan iska lubin meel waxaad ku banjaraysaa waayo koodhinku aad buu u adag yahay xaqiiqdi html keliya laga yaaba in madaxu kugu xanuuno in waxaa laga yaaba caawo dhan kooma yaraad ilowda indhahu kugu casaadaan marka hamigaaga hadduu lacag ahaa waxaa weeye mar kood yar ku qabsadaba maskaxaada maxaa kusoo dhacaya ruuxan waa adag yahay shaqa kale mar haysataa ya sida marar badanaa la kulmo ruuxan waa adag yahay shaqa kale mar haysataa war ma iska bedeshaa war hadda goorgoortahay farxa ma ka qaadaa maskaxdii kusoo noqonaysaa war haddeer ma ka carartaa ya war wax kale war sandaqad ma iska fura dukaan ma furataa waxaas maska mara lakiin haddii shayga hobbigaaga uu yahay naftaa dul dhigaysa lacag ba eegimaysid ani haddaad koodhiga ku raaxaysanaysid oo inaad meel aad jeceshaa inaad kombyuterkan la hadashid oo adiga kombyuterkan laydin kala sheekeyn oo waxaa rata kombyuterkan ka samaysid haddaad rabtid hamigaagu yahay lacagtu markaa iyada kusoo daba carras iyadaa lacagtu kusoo daba carras iyadaa okay waxaa kaloo isweydiin kartaa lacagtan waxaa laga yaabaa inaad leedahay maa lacagtan waxaa lagaga shaqeeyaa ingiriiska iyo maraykan iyo meelahaas maya luqadan javascript meel kasta adduunka africa ayay ugu baahi badanba meel kasta adduunkana baahidii way taagantay soo ma jeedi lakiin waxaa laga yaba dadka badan ganacsatadu waxaa laga yaabaa inaysan ogeynba ama aqoon u lahaynba softwaredan iyo waxay qabanayaan waxa laga yaba hadda waxaa jira team sahal software ayaa jira oo sameeya websaydada iyo databasida waxaa sameeya dadka afrikaanka ama soomaalida soo codsanaysaa way yaryihin waa qof qof ilbaxa oo quick book intuu qabsaday waxba ku samayn kari waayey shaqada quick book yani quick book inta badan inventory ku fiican yahay oo inventory lakiin servicyada ama jaamacadaha barnaamij jaamacadeed ama barnaamij school oo kale ama barnaamij college oo kale ama barnaamij hospital oo kale barnaamijyada serviceka ama barnaamij inta restaurant makhaayad oo kale ama hotel oo kale waxaa laga yaba inuusan quick book kuficneyn mar qof quick book kasi waya baa laga yaa inuu ku yihahdo macalin teamkaas iigu dar barnaamijkaas oo baahnaa in lay sameeyo marka dad badan waxa laga yaabaa oo waddankeena jooga inaysan faa'iidada barnaamijka uu leeyahay uusan garanayn laga yaba barnaamijka lacagta lagu sameynayo dhagaha ka taago lakiin shaqada uu qabanayo iyo waxa u fududeynayo uusan garan karin marka isku soo xoori waxaan ku leeyahay baahida barnaamijkani aad iyo aad bay u badan tahay meel kastoo adduunka aad tagtidna waa baahi taagan waana xirfad ku raacaysa tuurta aad ku seetid iyana meeshaad tagtidba waad kaga howlgeli karaysaa waay kaana intaan kaga tago
dhimaanku waa ka hadda ka hadlayay baahidu ma taagan tahay ha meel walba baahidu taagan hadda haddaan ku qorno googlka sawirka qaadno waxa inoo soo baxaya xog baa ku soo baxaysa adugu intaa insha allah baad warinta hadda ila fahantay sama chat ku soo qor yes maxamed nasir guuleyso remote ayaad ku shaqayn kartaa remote waa qaab online ah adigoo waddankii jooga ayaad kambaniyada adduunka mid ka mid hadda shaqo keshid qaab remote online ugu shaqayn karaysaa exactly ha fursadihiisa barnaamijkan waa badan yihi waxaa laga yaabaa xitaa shirkadaas ku qaatay inay kambani weyn u yahay dhici karta inuu training wadamihiisa kugu soo diro tababar baa dhici karta waxalba fursado badan ayuu leeyahay bahalkani innaba caadi maha oo inta aan ka tago intaas aan kaga tago way aan tusaale yar ama kor yaroo javascriptya aan soo qaato for example aan filekan tago aan iraahdo open folder aan iraahdo ka soo qaad basic jaafadan aan soo qaato wa cashara basic casharada aan idii diyaarinay weye ee aan soo wada insha allah haddii ilaahidmo badi hadda ilaa intaa waan qoray oo macakoorka waan tijaabiyey ilaa intaa waad iga haysaan soo duubista keliya dhiman insha allah iyo idinti kodi waxaas haddii ilaahidmo dhawaanba rajaynaya inay soo gaadhaan wahag tusaale yar aan ku siiyo aan kan dib uga baxo basic javascript baan soo qaato soo halka waxaan rabaa inaan ku kala shogo java iyo javascriptna farq baa u dhexeeya java waa luqad back endiga ayaa lagu tiraya luqadaas java laakiin javascriptga front endiga ayaa lagu tiraya aalaaba marmarna haddeerto waa tan oo kale back end laftigeedu way u socotaa taana concept-an ka dhigo okay faylashan aan diyaariyey mid ka mid a aan soo kiciyo aan iraahdo kasoo qaad change attribute halkan aan soo kiciyo tusaale ahaan hadda maxaa ku muuqanaya oo ishaadu qabanaya html css iyo javascript maxaa hadda ku muuqanaya ishaadu maxay qabteen markaasaa u egtay adoo ku eegaya wixiiad soo baratay yes maxamed cali freelancer waad noqon kartaa yes websaydo badan oo freelancer ayaa jira oo qofka haduu magaciisa xogtiisa geliyo shaqo keli kaga raadsan karayo yes maxaa ku muuqanaya maxamed nasir laambad baa i muuqataa ama gluub haye maxamed cali wuxuu yihi htmlka ay muuqda qowdhan htmal baa i muuqda yiri muxidiin htmal baa i muuqda sir htmal baa i muuqda yes html ayaa ku muuqda wax css uma jeedid maasha allah gad okay okay halkan markaa waxaa jira laba badhan badhankan haddeer waa html laba badhan kan maxaa ku qoran turn on the light kana maxaa ku qoran turn of the light midna waa maxay waa lightka daar midna waa lightka dami waad ku qori kartaa afsoomaali laambada daar laambada dami waad oran kartaa waye iyo gloob halkaa ku jira waay turn on by laambada daar baalid maxaad aragtay maxaad aragtay ishe chatkiigu soo gowdhan wow maasha allah maxaa aragtay caadi maa maxamed nasri sir cabdallahaye wuu shidmay wuu daarmay ilays baa baxaya way daarantay waaye wuu baxay okay waxaa yidhi laambada iga dami maxaa aragtay nuur baa iftimiy haddeerna waan damiyey soo ma jeedin simbali marka shaqadan maxaa qabanaya wax kale ma qabanaya waxaa qabanaya maxay kood yar oo waxaa ku jira laba lyn aan ka badnayn oo ah java script ee ku jira laambadaa daaray kana laambada daminayo okay laambadan la daarayo iyo tan la daminayo waad ujeedaa soo ma way halkaana marka concept baan kaa siiyey waa basic kooda weeyaan oo shaqadaa qabanaya koodhkaasna haddaan ku sii tuso halkan iska yala waa kan casharka labaad baan ku talagalay inuu noqdo meelahaas change attribute baa ku qoran koodhkaa yar ayaa qoran oo shaqada ay qabanay koodhkaa yar ayaa qoran hadda hortin yala oo shaqada ay qabanay wax kale qaban maayan waa htmlkii oo qalalan iyo kood javascriptya oo aan ku dhex daray soo ma jeedin hadhow haddii cs lagu darana dee waxa weye meesha waxa weye meel qurux badan bay noqonaysaa intaasna ardayo inta aan kaga tago waayo daqadaha videoga aad bay igu dheeraanay waayo waxaan kusoo gabagabaynayaa xisadda dhinacan aan aado barnaamijka yar aan soo aado stanford adu qoladan aan iyagana dul imaado waayo waxaad aragtaan alaaba geymam soomaha aad ciyaartaan luuqadda ugu badan ee geymka lagu sameeyo waa java script sidoo kale luuqadda ugu badan ee lagu sameeyo robotada maarata la isticmaalo hadda dunida waxay maraysaa aad arkaysaa robot makhaayad ka shaqaynaya hore ma aragtay oo dadka shaahay u geynaya kasoo noqonaya soo celinaya waxaad arkaysaa robodo wadooyinka nadiifinaya meelaha qaar
هذا كسر ربط هذا لما رأيو جورج ده حسنا ضيفيني وربط يعني قف بنادر ما مشين يرو ولا سميجي وأتسيب سنة سا جورج ده حدا كسر جورج يكون ضيفيني سيمبل كورك الله استعماله آلة با وتشافي سكريبت وياي أن كورير كود تشافين هالكم كسوق هالكم وول وأدونكي أدون هالكم فرت قليه 15 times 15 كواد معها يرى هالكم يلا كسوق إيرادو 5 times 5 عن سودو ويو سكرين كي قولتش دان ناين ناين سيادة وش دان كسوق هالكم حي يلا روبوت مشين يرباكو يلا كسوق هالكاس ما أنا هذا قال لكم مرة نيو والدكان حتى ربضوا دكان كاس عانوا يجسويب أمشين دكان كاس عانوا يجسويب كورير بتقول إذا حرب ربط كريم أنتوا لقى قال كانوا يمادو هل كان تجو هل كان تجو هل كان تجو وضلا أقعدوا لبنا هل كاسيمرو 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 هل كاسيمرو والدكان كاتو وحرت دكان يجسويب يكذبنا وضلا أنتوا سوق قعدوا لبنا وجرجا يكوي مادو هل كسر يستغل بعض ودوران كرتا كور كاد وشي كرتا ودوران كرتا مخاي ودودا marka halka marasid hadii taas ay xiranta fariin ku soo dhacdo wadada xiranta ay leeyahay jaamba ka jira wadadan soo kamar badan kartaa tan mar halka mar halka tan dugaankii wakaas tag soo yimi dabada dib ugu soo noqo halka ima wadan kartaa horta ka hada wadaran kartaa marka halka marasid wadadan marka marasid hadii halkan jaam ka jira wadadan xiranta la mar kareen tan kale xoo mar badan kartaa inaho wadartan soomaa marka qaar ku wadada horumaray asxaabta joogta dakhad ku jirtaa انت بمرك بدن بابورتو مرك عم قارق على دولتيد وحاسس تماشى سوفتويرير وكل شيء جيه وضلت إنه شام تها يين كلا كورير ولا قريوية عن إير كلي عن سلطة شابينو مركا إير كلا سلطة شابينو كسر هل كان يلو يذكر عن كورير قر وحوي بقري بمايو هلا جاي دقائق بعد لي هل كان يوتشوي بلي ده ثنا ينتابتهي شو أبتدي سمر دقائق بس مر دقائق halkii ma ka dhaqan sama dhaqan okay hadaan lahayn halka tag maxaan leeyahay simbol waxaan leeyahay kan ayaan koobi gareysanaya afar jeer ma ka dhigaya afar jeer talaabso yaani number 1 number 2 number 3 number 4 daawaya just for example for example ayraado rana ayraado amarkii ma qaatay mise ma qaadan jawaabtu igu soo ما قاتم سما قادم يس وقاتم هذا مركل إلى هذا موف سيمبل إلى هذا دقائق مركلة إلى هذا دقائق جواب تيسي من دقائق يا مسمى دقائق برا تجاوب تنارك أنت يس إيش أقرصة شنشر من دقائق يا مسمى دقائق محمد نصر نو عثمان نو ما شاء الله أرد إذا فقح هرب جواب تو نو جواب تو محي وضد واحد وين أنا أرشى جا اللي واحد هو مشين أفر طلاب حق أمرك هؤلاء قوينا إلى هذا هاي اللي حق بدح دقة قوينا إلى ساوس قوينا إلى هذا هذا تابتو مشين كوالوشة كور كوالوشة وحلا محي برينت صار عايز داي حلا front is blocking حلا وثاني تسمع وبرن كل اللغة الإنجليش كان أرضي وبراء وسهر سوت تركب براء مركز كلوين لغة الإنجليش هو كعوين سا ويف وكوف إحنا كوف ثاني يعني وضد جد كان واقعية هاي واقعية أبلوك وين مركز محاو فرن حق هؤلاء قو سيمبل مركز محل يا هاي داي exact روح فوت بقرية وح وين بقرية مايو وح وين ب قرية مايو exactly ده يحلى يا سيمبل وفرصة حبده أقدر بس أيام ترى يا حلى يا هاي in English وحلى يا هاي كلية صاحب tan tan left على با لبا حرف مركل سود الشين يو شرع محاها شاطي وصغر لبا حرف مركل سود الشارع شرع محاها حرف كهورة إن أتكلم حرف ك وير كلابات إن أتكلم تمحي كابيتال يس فول كاسكيلاين محله تان ليفتي براكت براكت كلون حري سيمي كولا يعني تابتين وحله يحي نكسي واحد عاد أوكي وحسود دياري إنه حقة ودقاقه سيمبل وحله يحي أفر شهر حقة كلا ودقاق وأفر تلابة متى مسمها one two three four أفر تلابة دقاقة يلا سيمبل أوكي واحد وسمي عارون هل مر بارن لا يداو هاي الدكان كي متجي مسمى متجي شاب تسي دكان كي متجي مسمى متجي هو تجي أوكي أنا وكوس وقلا وحل هذا هاي محي صار نقو استلأمرك وحنكوس وعلنا يا تان لفتي تان رايت كوس وعلن كريو تان لفتي
هذا ابلكيشن غير هذا حكوت شايبين يو لينكيسا يوتيوب كان هلك كذا ورسان باسورد دون ان شاء الله هلك سو حكوت شرا ريفرنس يار واد كبر بران كرتان ريفرنس غاس هلك هذا كو دفتان ابلكيشن غير كان بالكان كور كان كنت شايبين يو كولسكا لوو تلا غلى ايا كو قران ودي جدا حاشي سما 787 حاشي ارتي يعني حيال الله استعمال الموف تان ليفتي بوت بيبر يعني الى مش مره علامه دغو تلوان سكو قوري ما كسرعسا مكا هلك هذا مركو تري وحلا يحيى waxaan horeeyaa simbali tan left video gulihiin waxa la yahay bidix u soo noqo kadibna waxa la yahay afar jeer marka waxa la yahay xagga kala soo aad daawo halka hay imaba la yahay inta markii ma dawaran gareen day halkan ka tag hoos bu ka tagaya hoos marka tago u tagaya halkaas dabada ord baan ku imaanaya hadeerto aan ran gareeyo soo xufud ma dabada waxa la yahay barta ka dhaqda gurigi baan joogaa gurigi u kaalay taan raid baan hadana isticmaalayaa dadna afartan ayaan soo koob garaysanayaa oo ah afarta laab wax gaaw soo qaad simbal halay intaas inaan qurxiyo isku dhajiyaa jeelahay waxaan la yaraan ma ku soo noqday bartiisi samaysamaani soo qarad ku soo noqday bartiisi aanihina oo ku soo gaday okay waxa samayn kartaa code kale halka inaan ku darto tiraad halka ku yiraako si aanaha wax u soo gaday oo ka dhigo dadna u soo qaado simple everything computer kasta saa loo la shakeysta muqaalkan diidan inuu aad u dheeraado maadaama laga yaabo in sanado badan kadib ardayda ay daawadaan waxaan ku soo afmeerayaa xisadena caawa insha Allah hadii Ilaahay maducada soo raaciyo Ilaahay aniga laftay u fudayo casharadaan soo duubi doono insha Allah kooraskan waxaan rabaa sidii kursooyinka horeba aad u raaxaysateen inaan kanna insha Allah sida uu yahay ku soo duubaa isku dayaa hadii Ilaahay qadaro waqti badan aan soo galiyo insha Allah marka ducada raaciya hawluhu waa badan yihiin ilmiga ilaahay si aad laftigaa ducada ay raaciya idinkana dadaal baa inoo balan ah iyo qof walba inuu wax barashada xoog saaro qofkuna uu barto wuxuu xiseynayo dad ardayda jaacada tahay kulliyadaha xiseynaysa jaacada saal ka baro qaab online ah ama xarunta boosaasatag ama xarunta laascaano tag college saal software online aad ku baran kartaa ama xarumaha college saal software waad tii kartaa laascaano boosaaso garowe muqdisho kismaayo buhole way badayeen xarumo furan baa jira waad tii kareysid ka baran kareysid إن شاء الله إنت أصلاً حسدي كسو كوبيا بلن كينو أخبرتو شقيستا وارميسي وركاهرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته